waxa mar kale dil toogasho lagu xukumay askarigii ka dambeeyay dilkii alaha u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka soomaaliya marxuum cabdulaahi siraaji kadib markii uu racfaan ka qaatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa mar kale waxa ay maxkamadda racfaanka sheegtay in uu ku cadaaday dilkii uu u geystay wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda federaalka soomaaliya marxuum cabdulaahi siraaji xukunkan lagu riday askarigan ka dambeeyay dilkii marxuum cabdulaahi siraaji ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee dowladda federaalka soomaaliya bismillaah ujeedo xukun maxkamadeed maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xooga axmed cabdilaahi cabdi ciidiin 29 jir ah ina nadiifa faarax cabdi ku dhashay galgaduud markay aragtay aayadda 178aad suurat albaqara iyo qadabka 434aad lala aqiyo qadabka 19aad xaarka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xooga axmed cabdilaahi cabdi ciidiin markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu 2 xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga uuna arkayey gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidnaa oo uu watay marxuum cabbaas cabdullaahi sheekh siraaji markii ay joojiyeen uu isku dayey in uu baxsado kadibna ay qabteen maxkamadda markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaciyey rafcaanlaha maxkamaddu waxa u caddaatay rafcaanle dable xooga axmed cabdilaahi cabdi ciidiin in uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku dhacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay gacanku dhiigle dembiile gacanku dhiigle dable xooga axmed cabdilaahi cabdi ciidiin oo ahaa dil toogasho ah ahna qisaastii marxuum cabbaas cabdilaahi sheekh siraaji akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka soomaaliya wabillaahi towfiiq